halkan waa hoolka weyn ee hoteelka Masoor ee magaalada Hargeysa waxa hoolkan loo habeeyay isla markaana loo qurxiyay ama loo diyaariyay oo waxa uu marti gelin doonaa buuga Mayal oo abwaanka Cabdiraxmaan Abees uu qoray isla markaana uu ku qoray dhacdooyin uu kula kulmay xabsiyada Soomaaliland iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyo waliba waxyaabo kale buugan oo maalmihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada ay kulanto ee deegaanada Soomaalida u haystay ayaa caawa hoolkan waa hoolka weyn ee hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayaa waxana sida ay noo sheegeen dadka qaban qaabinaya munaasabadani hoolkani caawa soo buux dhaafin doona in ka badan 5000 oo ruux oo ka mid ah dadka ku nool ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale wixii safar u soo gali karaya buugani ee u yimi dadkaasi ayaana caawa la filayaa in hoolkan weyn ee hoteelka Mansoor uu ay soo buux dhaafiyaan isla markaana buugani lagu soo bandhigo waxyaabaha wararka dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha la xidhiidha soo bandhigida buugani oo ay ka mid tahay in munaasabadani live ay ku baxday iyo waxyaabo kale waxaad kala socon doontaan telefishanka MM Somali TV oo heegan idinku ah hoolka Mansoor ee Hargeysa. caana xilwa cab oo caruurtaadana siiyo. Fadlan hooyo, ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo sii caana xilwa.